madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Madobe ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo ay weheliyaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay qabsoominta doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubaland ee magaalada Ceelwaaq oo ay taalo 16 kursi iyo sidii loo dardar gelin lahaa. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa u ballan qaaday in Jubaland ay diyaar la tahay wixii taageero oo ay guddiyadu u baahan yihiin intii ay socdeen doorashooyinka. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubaland ayaa maalinimada talaadada ah ee toddobaadkan waxa ay tegi doonaan degmada Ceelwaaq halka oo lagu qabanayo doorashada ilaa iyo 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Madobe ayaa guddiga u sheegay in doorashada lagu qabanayo Ceelwaaq ay tahay mid markaasi il gaara lagu eegayo oo ay tahay in laga digtoonaado. Waxa uu sheegay Axmed Madobe oo guddiga uu kala hadlay in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, isaga oo tilmaamay in la filan karo wax waliba oo caqabad ah oo markaasi ay samayn karayaan fila Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda. Waxaana tallaabadan ugu wacan in markaasi dhaqdhaqaaqa ay wadaan fila Soomaaliya laga hortago. Axmed Madobe waxa uu sheegay in beesha mareexan oo markaasi kuraasta ugu badan leh ay tahay ama ay yihiin dad dhintay oo markaasi aan danaynaynin, sida uu sheegay in doorashadu ay si dhaqso leh ku dhacdo oo la soo afmeeray isaga oo taas beddelkeeda ku eedeeyay in ay diyaar u yihiin in la sii xagaldaaciyo doorashooyinka, isaga oo sabab uga dhigay in mar waliba isku soo dhawaanshiya la sameeyahay ay sii kala burburayaan dhammaan tallaabooyinkii la qaaday. Waxaana eeda arrinka dusha ka saaray madaxweynaha mudaxiisu imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo aanu marnaba aysan dhankiisa suuragal ka ahayn in uu sameeyo wax waliba oo xal loogu heli karayo arrimahan ishaya ee doorashooyinka, ama markaasi uu waan iyo war iyo wax dheef toona u hayo beesha uu ka dhashay ee Mareexan oo kuraasta ugu badan ku leh halkaasi, sidoo hadalka u dhigay. Guddiga doorashooyinka ayaa Kismaayo sii joogaya ilaa iyo Ceelwaaq inta la soo afmeerayo doorashooyinka lagu madlansan yahay inay dhacaan dhowaan ee deegaan doorashada labaad ee Jubaland oo ah Ceelwaaq, ama loo bedelay Ceelwaaq lagu qabanayo. Kuraastan ayaa waxay noqdeen kuwa in muddo soo jiitabay, laakiin markan waxay u muuqdaan in xal rasmi ah laga gaarayo oo waanwaanta iyo wada xaajoodkooda uu dhow yahay. Waanwaanta iyo wada xaajoodka arrinkan ayaa waxay noqon kartaa mid markaasi soo jiitamaysa in muddo ah oo markaasi ay haatan isku hayaan xubnaha kale ee doorashooyinka, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe. Danjire Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa fariin u diray baarlamaanka 17aad jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo uga dalbaday in ay dalka u doortaan guddoon ku habboon oo ka samata bixin kara dhibaatooyinkii uu soo maray. Geelle ayaa sheegay in tallaabo bogaadin mudan ay tahay in uu fadhiisto baarlamaanka si uu uga arrinsado saldhigista natiijooyinkii laga gaaray doorashooyinka dalka si looga gudbo caqabadihii laga dhaxlay doorashooyinka dib u dhac xoogan oo waqtigooda dib u dhigay. Xildhibaanada iyo sanatarada 17aad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay in ay meel iska dhigaan danaha gaarka ah, maadaama ay u dhaarteen badbaadinta dalka iyo ka shaqaynta maslaxadda guud ee ummadda. Xildhibaanada Soomaaliya bil Ramadaan ayaa la dhaariyay. Waxaa ugu weyn ee qof lagu dabro waa in uu u dabranaado dantaas guud ee ummadda leedahay. Xildhibaanada ragga iyo dumarka ah waxaan leeyahay dhaar wixii ka horreeyay dhaarta ka xoog badan si sax ah. Haddii aad wax loo dooran, waxa codkaasi noqonayaa dhibane, waayo haddii uu dalkaaga dhiban yahay adiga, ayaa la mid ah, ayuu yiri Danjire Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, isaga oo dardar xoogan ku socdo una muuqda markaani geed dheer iyo geed gaaban u guuraya arrinkaasi. Mar kale isagoo hadlaya ayuu yiri, walaalayaalow, waddo quman oo qaabsan ayaad maanta u jeexin kartaan Soomaaliya, idinka oo qalbigiina la tashanayo danaha ummadiina sooyaalka Soomaaliya mustaqbalka ubadkiina fiiriya. Waxa aan leeyahay qalbigiina dembi ha ka daba marinina. Haddii aad ku dhaqaaqaysaan wax dalka dan u ah, waxaad helaysaan beddel khayr qaba, ayuu yiri
danjire daahir maxamuud geele gudiga doorashooyinka gudoonka golaha shacabka ayaa aqalka sare baarlamaanka 17aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa jadwalka doorashada hadii baarlamaanku yeesho gudoon rasmi ah waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha 17aad ee Soomaaliya si marka dalka uu u helo badbaado loo doonayo oo ah in dalka doorasho ay ka dhacdo laakiin waxaa caqabado xoogan ay hareeyeen dhowrkii sanad uu soo dhaafin doorashada madaxweynaha Soomaaliya taas mid lamid ah ayaana haatan si aad looga digayaa waxaana midowga musharaxiinta oo Daahir Maxamuud Geele ka mid yahay ayaa da arrinkan ilaa iyo haatan dusha ka saarayaan madaxweynaha muddo xiladkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaas oo ay sheegeen in marnaba aanu diyaar u ahayn in dalka doorasho markaasi la geliyo waxaana arrintan ay noqon kartaa mid markaasi eedida uu ilaa iyo haatan sii qaadoon musharax madaxweyne Xasan Cali Qeyre ayaa sida wararku sheegayaan kulan afur ah uu sameeyay xildhibaan laga soo doortay deegaanada Puntland qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo aan rabin in magacooda la xigto ayaa noo xaqiijiyay in Xasan Qeyre uu afur u sameeyay xildhibaanada qaarkood isla markaana kala hadlay oo liisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya musharax Qeyre ayaa xalay waxa uu afur u sameeyay qaar ka mid ah saaxiibadeeni laga soo doortay Puntland afru kadib ayuu kulan gaar ah la yeeshay isagoo kala hadlin oo liisa uu yiri xildhibaan magaciisa diiday xubnaha la sheegay in ay kulan ka qayb galeen oo aan xiriir la sameeyay ayaa dhankooda noo xaqiijiyay warkan balse waxay hoos u dhigeen in musharax Cali Qeyre uu doorashada kala hadlay waa run oo waajirta inuu afur noo sameeyay musharax Qeyre balse doorashada kama hadlin waxa uu ahaa kulan isbarasho isxogwareysi ah sidaasi waxaan ka soo xiganay mid ka mid ah xildhibaanka baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland goob joogna ka ahaa kulankii Xasan Cali Qeyre Xasan Cali Qeyre ayaa xildhibaanada u sheegay in Saciid Cabdullaahi Dani uusan marnaba doonayn inuu dhiso shaqsi Dani ugu jirta Puntland balse uu doonayo inuu isagu isdhiso arrintana waxay gef ku ahayd xildhibaanada beesha Majartan waxaa sidoo mudan in munaasabadii dhaarinta xildhibaanada sawirro laga soo qaaday musharax Qeyre oo la taagan dhowr xildhibaan oo laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland arrintana waxay weli xoogin sii gelisay arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo loo xoogan ayuu bilaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dib ugu soo laabtay caasimada Puntland ee Garoowe kadib toddobaadyo uu socdaal ku joogay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta madaxweynaha Dani oo kasoo kicitay Nairobi ayaa oolaha doorashada u tagay Dubai iyo caasimadda Kenya waxaana la sheegay in uu taageero dhaqaale u soo helay Saciid Dani ayaa lagu wadaa in isla isbuucaan uu sii socdaalo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si uu dardar geliyo oolihiisa doorashada musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaas oo si aad ugu hanqaltaagayo ama u dareenayo in markaasi uu soo helo xilkan sida aadka ah markaasi loo daneynayo ee madaxweynaha Soomaaliya arrimahan dhamaantood ayaa haatan cirka isku shareerayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu sidoo kale dhalaaq xoogan ka waday dhowrkii maamul ee la soo dhaafay magaalada Nairobi ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta nuxurka warka in Saciid Cabdullaahi Dani uu taageero dhaqaale oo xoogan uu ka soo helay xukuumadda Dubai halka warar kalena ay sheegayaan in lagu gacansiiray dalalka iyo shirkada ganacsi waxaan la filayaa in uu isla isbuucaan uu sii socdaalo magaalada Muqdisho halkan uu ka wadi doono oolisa doorashada hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa rumaysan yahay in uu kaalmaha hore kaga jiro musharaxiinta ugu cadaa tartanka doorashada kursiga filla Soomaaliya socdaalkiisa Muqdisho ayaana albaabada u furi doonaan hardankiisa iyo isku dabaridka xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo kala daadsanaan badan ay hareysay iyo soo xiraygelinta xildhibaano cusub oo saaxiibo la ah kuwan la doortay ama laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland Puntland ayaa u muuqata mid markan xarkaha goosanaysa musharaxiintooda waxa ayna geed dheer iyo geed gaab u fuulayaan sanadkan in la helo shaqsi markaasi laga soo doorto ama ka yimaada deegaanada maamulka Puntland oo markaasi madaxweyne ka noqdo Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani ayaa oolisa doorashada waxa uu ku galay hardan ah in markaasi uu meesha ka saaro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin caqabada dhowr ayaa haatan hareeraya oo u muuqda ama markaasi ka dib dhigaya arrimaha doorashooyinka ee la isku hayo doorashooyinkan ayaa dhamaantood waxa ay yihiin kuwa waqtigan wado ay maraan aan la ogeyn oo markaasi midba meel lagu sii kala irdheynayo arrimahana hore ayaa looga digayay
taa wada barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka. Hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, nabadgelyo.